subax wanaagsan dhageystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmihiisa ka kooda ugu weyn waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo xalay ka badbaaday qarax miino oo lagu eegtay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Puntland oo ka digay inta ka harsan doorashada inay ka dhalaato qallaas siyaasadeed iyo amni darro Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoog ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose duumiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle oo xalay kulmo la qaatay xildhibaanada cusub ee maamulkaasi Hirshabeelle oo sheegtay in aan yahay far badan oo baabiyay beer ku yaala deegaanada maamulkaasi ciidamada amaanka Puntland oo gacanta ku dhigay rag la xirinayo inay falal amni darro ay ka geysteen wqooyiga magaalada Galkacyo iyo doorashada Mareykanka oo wali meel xasaasi ah maraysa kara ku cel warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba wa subaxnimo jimca taariikhdu waxay ku beegantahay 6 bisha 12aad sanadka 2020 warkaas oo dhan saaka waxa aqnay wariyeena Mowlid Haaji Cabdi waad maasantahay Cali Suxiifa warkii oo faahfaahsan Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay ka badbaaday qarax miino oo lagu la eegtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay qarax miino oo la eegtay gaadiid uu la socday wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dawladda Soomaaliya Duran Ahmed Faarax. Qaraxan oo gaar ahaan ka dhacay aargada kilometir 4 ayaa dhacay wax yar oo kadib markii ay gudbeen gaadiidkii uu la socday wasiirka, lamana oga ilaa hadda qasaaraha ka dhashay qaraxan. Gubjoogayaal ayaa keenan u sheegay inay arkayeen gaarihii lakis ah oo halkaasii laga jiiday kaasi oo uu qaruxu haleelay magaalada Muqdisho inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada lala eegto saraakiisha dawladda waxana inta badan mas'uuliyadda qaraxyadan sheegta Al-Shabaab madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa ka digay inta ka harsan doorashada inay ka dhalato qalalaas siyaasadeed iyo amni darro Cali Cilmi Salaad ayaa warkan ino faahfaahinaya Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland sidoo kale mar soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wareysi siiyay idaacadda Kulmiye ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ay ku soo wajahan dalka Gaas ayaa ka digay in qalalaaso siyaasadeed ay ka dhashaan arrimaha doorashooyinka waxa uuna dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada ugu baaqay in arrimaha doorashooyinka ay si mas'uuliyad ku dhahan tahay ay u wajahaan in si wadanku uga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo shido ka dhalata doorashada in dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada iyo dadka kale oo daneeyaysa arrimaha siyaasadda oo musharaxiintu ay ugu horeeyaan inay arrintaasi ay si mas'uuliyad ku jirto ay wajahaan ayaa la lahaa mas'uuliyad inta badan waxay saaran tahay dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada in wax doorasho ah oo sax ah oo dadka Soomaalidu ku arki karaan oo wixii kasoo baxay legitimate ay yihiin credibility wanaagsan lahaa international community-ga iyo Soomaalida ay u leeyihiin si u soo baxaan waxaa la rabaa waxyaabo badan in aan maaragtay aan dadka gaarka ah muruuba kale laga fikirine hadhowto dadka guud iyo maslaxada guud in xoog la saaro insha Allah hadalka Cabdiweli Gaas ayaa iimaanaya xilli uu dib u dhac ku yimid heshiiska doorashooyinka ee 17kii bishii September ee dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada ay ku gaareen filla Soomaaliya xarakada Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin degmada Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo waramay Shabeelada Hoose Cabdi Fataax Tawakkal Cali Cumar ayaa warkan ino soo diray. Dagaalkan oo ah mid dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah ayaa waxa uu dhixiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo fariisay ku leh duleedka degmada Janaale. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii saxdi dhexari dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dawladda. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu ku bilowday kadib markii Al-Shabaab ay ku soo weerareen qoriga Baasuuka, taas oo dhalisay in markaa uu isu beddelo dagaal fool ka fool ah muddo saacadahan qaatay.
dadka ku sugan nawaaxiga halka dagaalku uu ka dhacay oo la hadlay Keenan ayaa sheegay in suuragal ay tahay in laba dhinac ay jiri karto qasaare isugu jira dhimashada dhaawac maadaama la soo adeegsaday hubka noocisa kale gidsan. Waxaa sidoo kale wararku intaas ay ku dariyaan in laba qofood oo shacab ah ay ka soo gaartay dhaawac iska hor imaadkii xal dhex maray oo tabii ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday fariisin ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka degmada Janaale. Dhinaca kale waxaa saakay degan xaaladda degmada Janaale oo muddo saacadaha xalay ku jirtay xaalad adag, waxaana soconaya saakay hawlgal ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwa fariisinkooda lasoo weeraray kuna sugan duleedka degmada Janaale, waxaana ay xireen guud ahaan wadooyinka soo galay kuwa ka baxa gaar ahaan dhanka beeraha ee asoodooyinka, waxaana halkaas ka soconayo hawlgad baaxad weyn sida ay noo sheegeen dadka halkaas ku sugan. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose. Markan waxaan eegaynaa Hirshabeelle, gudoomiye baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaanada ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii looga shaqeyn lahaa doorasho lagu qanacsan yahay in ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gudoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada ayaa waxa ay kulamo kale ka wadaan magaalada Jowhar. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Dhanka kale Jowhar waxaa ka soconaya kulamo kale oo ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku xigeenadiisa. Intaan ka bixin wararka Hirshabeelle la xiriirana, maamulka Hirshabeelle ayaa sheegtay in ay ayax fara badan u baabi'iyey beero ku yaala deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Jowhar. Si ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasin Daqar ayaa sheegay in ay haatan beeraleyda ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle uu saameynta ku yeeshay ayaxa ku habsaday muddooyinkii lasoo dhaafay beerihii ay beereen beeraleyda deegaanada Hirshabeelle, ayaa waxa uu tilmaamay in dadkii beerahaasi dalagyada ku beertay deegaanada ayaxa uu soo maray ay iskaga barakaceen deegaanada ay ku sugnaayeen, sheegayna in ay gebi ahaanba dalagyadii ay beerteen beeraleyda ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ayaxa saameeyey ay haatan dhibaatooyin adag ay wajahayaan xilli uu tilmaamay in ayaxaasi uu fara ba'an ku hayo muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Hirshabeelle degmooyin ka tirsan aafada ayaxa. Kadib markaan sameynay xoogo badan oo ku saabsan degmooyinka Hirshabeelle, waxyaaladii uu gaarsiiyey ayaxu wuxuu ka soo bilaabay degmada Maxaas, sidoo kale degmada Caadi Yabaal, degmada Jalalaqsi, degmada Bulaburte, Mahadaay iyo degmada Jowhar oo ugu dambeyntii uu soo gaaray. Waxyaalada uu gaarsiiyey waxaa ka mid ah daaqsinkii iyo beerihii dalagi ku yaalay dhammaanba agta ayuu mariyey. Waxyaaladaasi marka waxay keentay in dadku barakacaan, beerihii ka baabaceen, daaqsinkii xoolihii waxay daaqaan la waayey. Soomaalidu waxay ku maamacdaa ayax tag ee la reebo, maxaa yeelay haddii ayaxu meesha maro uu baabiciyo, xitaa waxaa dhacdo in uu gacanta uu meesha ugu tago, roob yar haduu daanay dib u noolaato. Xoogahaasi inaan soo gudbinno shanta degmo waxyaalada gaartay ee ayaxa ku saabsanayd iyo saameyntii ugu tagay inaan soo bandhigno. Dhinaca kale, si ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasin Daqarre ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha dhinaca beeraha in ay la soo gaaraan agabyo looga hortago ayaxa xilli haatan ayaxaasi fara baan ku hayo beeraleyda ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle. Halkaa ina baaq ugu jeedino dowladda federaalka iyo deeqbixiyaasha hay-adaha ku hawla arrimaha beeraha sida FAO inaan dhahno sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaabihii arrimahaas loogu hortegi lahaa oo ay ka mid tahay sidii ugxaantaasi ayaxu waxyaaladiisii loo baabi'in lahaa, loo buufin lahaa inaad gacan ka geysataan, sidoo kale dadkii beeraleyda ahaa iyo kuwii xoolo dhaqatada ahaa ee ayaxu waxyaaladiisi ku barakacay wax loogu qaban lahaa ayaan soo jeedinayaa. Ugu dambeyntiina waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, awoodda ilaaha iska leh, iscaafiya, qur-aanka ilaahna akhrista, ayaxu wax loogu hortegi karo oo koowaad wax waa ilaah oo la baryo waa masiibo. Dowladda federaalka iyo beesha caalamkana waxaan u soo jeedinaa baaqaas ku saabsan in sidii ayaxaas loogu hortegi lahaa ama saameyntiisii loo yareyn lahaa iyo sidii ummaddaas ku barakacday oo xoolleyda iyo beeraleyda wax loogu qaban lahaa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
adbu ma san yahay bashiir ciidamada amaanka puntland ayaa gacanta ku dhigay rag lala xiriirinayo in ay falal amni dara ay ka geysteen waqooyiga magaalada gaalkacyo liban ajib haaji ayaa warkan soo diray howlgal xoogan oo ciidamada amaanka magaalada gaalkacyo ay ka sameeyeen afar taxafadood ee waqooyiga magaalada gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga isla markaana ciidamada amaanka maamulka puntland ay ku baaday goobiyan kooxo falal amaan dara ah ka geystay magaalada gaalkacyo kaas oo ugu dambeeyay dil gaalkacyo lagu geystay sargaal ka shaqeynaya dawladda hoose ee magaalada gaalkacyo ee puntland ciidamada ayaa baaraya guryaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka waaweyn ee magaalada gaalkacyo iyadoona saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay rag lagu eedeenayay falalka maandiri ee ka dhaca waqooyiga magaalada gaalkacyo kuwaasoo hadda ku xiran saldhigga dhexe ee magaalada gaalkacyo sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka gobolka mudiga puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalku yahay in lagu xaqiijiyo amniga isagoona intaasi ku diray in howlgalka uu sii socon doono ilaa laga xaqiijinayo amniga wuxuuna ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka ku nool magaalada gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal amaandiri ah ka wada deegaanada dowlad goboleedka puntland howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli waqooyiga magaalada gaalkacyo habeen ka hor lagu dilay sarkaal ka shaqeynaya dowladda hoose ee magaalada gaalkacyo puntland liban cajiib xaaji raadio kulmiye gaalkacyo weli warka knn ayaa dhegeysanaysaan markana wararka caalamka madaxweyne trump iyo joe biden ayaa weli ku hardamaya doorashada ka socota mareykanka qofna weli kuma guuleysan doorashada madaxtinimo ee talaadadii ka bilaabatay dalka mareykanka sabab la xiriira tirinta codadka lagu soo diray boostada oo weli ka socota ilaa shan gobol oo aad u muhiim ah madaxweynaha mareykanka ee iminka talada haya trump iyo musharaxa xisbiga dimuqraatiga joe biden ayaa labadaba guulo ka gaaray goboladii la filayey in ay ku kala badiyaan laakiin waxaan la kala ogaanin oo ay musharaxiintana aad isugu dhow yihiin shan gobol oo laba ama saddex ka mid a ay go'aan ka gaari doonto natiijada doorashada ugu dambeenna caawa ama biri oo sabti ah ayaa la filayaa gobolada georgiya iyo pennsylvania oo dhacaa dhinaca bari iyo arizona iyo nevada oo galbeedka ku yaala ayay saraakiishu weli tiranayaan malaayiin codada oo isugu jira kuwo boosto lagu soo diray iyo qaar ay dadka horay u sii dhiibteen intii aan la soo gaarin maalintii talaadada madaxweyne trump ayaa hogaaminaya gobolada georgiya iyo pennsylvania halka biden uu hogaaminayo gobolada arizona iyo nevada laakiin weli ma cadda guuleystaha rasmiga ah ee doorashada mareykanka wax yar kadib markii uu xaqiijiyey inuu guulo ka keenay gobolada wisconsin iyo michigan ayuu musharaxa xisbiga dimuqraatiga joe biden xalay taageerayaashiisa wuxuu u sheegay in marka ay dhammaato tirinta codadka uu ku kalsoon yahay inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee mareykanka laakiin madaxweyne trump isagana wuxuu shaki ka muujiyey qaabka loo tiriyey codadka gobolada muhiimka ah ee uu shalay ku guuleystay biden iyo kuwa uu hadda hogaaminayo isaga oo codsaday in dib loo tiriyo halka uu maxkamadda sare ee dalka mareykankana ka codsaday in ay hakiso tirinta codadka ee gobolka pennsylvania waanaga intaa warkii saaka ee aad ka dhegaysanayseen idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho oo aad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkeenna intaa ku kulmi doono warkan kii saxiga macsalaama